kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicaas arguuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay maanta kulankoodii ay ku dhageysteen akhrinta labaad ee sharciyeedka doorashooyinka qaran barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dood xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta kumeel gaarka ah ee fila hargeysa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada aqalka sare oo ansixiyay sharciga canshuuraha iyo weliba furdooyinka barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dacwad laga gudbiyay golaha guurtida ee somalilan haddaba dacwadaasi maxay salka ku haysaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan deegaanka caato ee gobolka bakool oo 7 caruur ah ay ugu geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ciidamada danab ayaa waxay al-shabaab ay kala wareegeen deegaano horleh haddaba deegaanadaasi waa kuwe barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka diiradda shabeelle waxaad ku daawan doontaan macalinka soomaaliyeed gaar ahaan macalimiinta muqdisho qaab aqoon ahaan looga baahan yahay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga iskuullada muqdisho aan la kulanay ayaa dareenkooda ka hadlaya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wareysidaasoo xiiso badan haddii aan la idmo barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v ee u diyaar garooba wagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenna diiradda shabeelle ciidamada dowladda soomaaliya ayaa waxa ay deegaano hor leh ay ka qabsadeen ama ay kala wareegeen ururka al-shabaab ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka jubbaland oo iskaashanaya ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay gacanta uga dhigeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ahaa mid al-shabaab looga saaray deegaano dhowr ah islamarkaana laga sameeyey deegaanka canjeel kulabir iyo janaay cabdale oo ka mid ah gobolka jubbada hoose sidoo kale waxa ay sheegeen in dhammaantood tuulooyinkaasi howlgalkaay ka fulinayeen ee iskaga baxeen dagaalamayaashii al-shabaab islamarkaana ay la wareegeen ciidamada kumaandooska soomaaliya qaybtooda danaba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan in howlgalkan ay sameeyeen in ciidamada danab iyo kuwa jubbaland oo iskaashanaya ee deegaanadaasi ay kala wareegeen ururka al-shabaab islamarkaana waxaa goor sii horreysay maanta laga maqlayay rasaas goosgoos ah oo halkaa ka dhacay sida ee t v-ga shabeelle u xaqiijiyeen qaar ka mid dadka deegaanka oo aan la xiriirnay waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wagaakeen daawadayaal sida wararkeenna iyo barnaamijyadeena aad ku daawanayseenba xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen sharciga canshuuraha iyo furdooyinka
dhinaca kalena wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa markii cod gacantaaga ee sharcigaasi ay ku ansixiyeen uga mahad celiyey. Haddaba inta aysan xildhibaanadu aysan ansixin sharcigan ayaa waxaa ka hor akhriyay senator Deeqo oo kamid ah guddiga maaliyadda ee aqalka sare ee baarlamaanka, isla markaana waxay faahfaahin ka bixisay sharcigan ay guddigooda soo diyaariyeen iyagoona wax ka bedel badan ku sameeyey. Hadda waxaan la daawataan senator Deeqo oo xildhibaanada aqalka sare ka hor akhrinaysa sharciyeedkani. Ee aqalka sare ku golaha guud ee aqalka sare ujeedda warbixinta akhrinta saddexaad, hindisa sharciyeedka canshuuraha furdooyinka, guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga warshadaha isgaarsiinta iyo dalxiiska golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu uga mahad celinayaa shirgudoonka iyo sanatarada sida wanaagsan oo ay uga suurtageliyeen guddiga in uu guto waajibaadkiisa kaga aadan shuruucda uu ka soo shaqeeyey guddiga. Waxaa halkan idinkugu dulmari doonaa qodobadii ay sanatarada sharafta leh soo jeediyeen in lagu kordhiyo hindisa sharciyeedka. Talooyinka sanatarada golaha aqalka sare, sanatar Mahdi Daahir Sheekh Nuur wuxuu ka hadlay qodobka 18-aad ee ka hadlaya heshiis oo lagu saxayo isbeddelka qiimaha canshuuraha, qodobka 7-aad qiimeynta alaabta, iyo qodobka 4-aad oo ka hadlaya qiimeynta qiimaha caadiga ah ee sharcigan. Wuxuuna tilmaamay in dhammaantood ay ka hadlayaan qiimaha canshuurta alaabta iyo qiimaha canshuurta alaabta iyo qiimaha. Wuxuuna soo jeediyey in aan la cayimin oo aan wax go'aan ah laga gaarin fixed ay ahaato tariifada oo loo daayo siyaasadda wasaaradda, isla markaana wasiirku uu xeer hoosaadka ku soo saaro. Qodobada uu ka hadlay sanatarada waa go'aanka guddiga. Qodobada uu ka hadlay sanatarku kama muuqato in la cayimo qiimaha tariifada canshuurta ee faalada guddiga sida ku cad qodobka 18-aad, qodobka 7-aad iyo qodobka 4-aad. Qiimaha canshuurta waxaa lagu xadidayaa qiimaha suuqa iyada oo la tixgelinayo kharashaadka la xiriira iyo xeer nidaamiyaal uu soo saaro wasiirku. Sidoo kale sanatarku wuxuu xusay in hindisa sharciyeedkan aysan ku jirin wax dhiirigelin ah oo loo sameeyo ganacsatada oo dhanka canshuurta ah. Wuxuuna soo jeediyey in dib loo habeeyo qodobada kor ku xusan, isla markaasna loogu naxo tariifooyinka iyo qiimeynta. Sanatarka iyo sidoo kale ka hadlay qodobka 73-aad wuxuu xusay in dalku uu helo lacago adag in ay jirto dhiirigelin dhanka wax dhoofinta ah oo exportka ah. Wuxuuna soo jeediyey in la sameeyo siyaasad dhiirigelin iyadoo laga dhaafayo canshuurta muddo kooban 5 sano. Waa laga jawaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka jawaabay iyada oo tilmaantay in ganacsadihii keenaya warshado dalka kusoo ka shaqeynaya loo sameeyo canshuur dhaaf si loo dhiirigeliyo. Sanatar Xasan Faarax Xujaale wuxuu weydiiyey wasaaradda maaliyadda, maadaama sidoo kale ay wasaaraddu qaaddo canshuuraha beriga, in ay soo wadaan sharcigii beriga iyo in kale. Haddii aysan samaynin, wuxuu weydiiyey waxa wasaaraddu u diidan in ay soo sameyso hal sharci oo 2 qayb ah, qaybta furdooyinka iyo qaybta beriga, si ay u fududaato loona fahmo. Waa laga jawaabay wasaaradda ayaa sharaxday duruufaha ku xeeran shuruucda dalka iyo in wasaaraddu ay ku talo jirto in shuruucda canshuuraha la casriyeeyo hadba, iyada oo la tixgelinayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Sidoo kale sanatarka ayaa ka hadlay qodobka 3-aad 1-aad wuxuuna xusay in agaasimaha waaxda furdooyinka uu wakiil ka yahay wasaaradda maaliyadda. Wuxuuna soo jeediyey in la yiraahdo agaasimaha uga wakiilka wasaaradda maaliyadda. Taladani waa la qaatay, waxaa loo qoray sidan: agaasimaha uga wakiilka wasaaradda maaliyadda. Sanatar Axmed Macalin Cumar Nadiir
wuxuu ka hadlay qodobka 4aad wuxuuna dhaliilay qaabka uu qoran yahay wuxuuna soo jeediyay in loo qoro sidan canshuuraha furdooyinka waxay noqon karaan mid qiimo ku saleysan waxaana lagu burin karaa waxna looga bedeli karaa sharci gaar ah taladana waa la qaatay oraahda canshuurta furdooyinka waa la qaatay balse siiqada sharciga waxaa loo qoray sidii hore maadaama canshuuraha furdooyinka ay noqon karto mid cayiman oo lagu soo saarayo xeer sidoo kale senatarku wuxuu ka hadlay qodobka 6aad wuxuuna ka dalbaday wasiirka in la caddeeyo waxa loola jeedo lacagaha kale ee lagu leeyahay alaabta waa laga jawaabay wasiirka maaliyadda ayaa ka jawaabay iyada oo sheegtay wasaaraddii oo laga hadlamaha wasiirka isagoo sheegay meeshii laga dhigi lahaa in ay jiraan lacago la xiriira isticmaalka furdada sidoo kale senatarku wuxuu ka hadlay qodobka 9aad wuxuuna soo jeediyey in la macneeyo waxa loola jeedo alaabo qalaad waa laga jawaabay wasiirka maaliyadda ayaa ka jawaabay wasaaradda iyada oo sheegtay in loola jeedo wax kasta oo aysan ogoleyn shuruucda dalka guddigu wuxuu siiqada u qoray sidan alaabo shuruucda dalka u yaal aysan ogoleyn in la soo geliyo dalka senatarka ayaa sidoo kale ka hadlay qodobka 11aad wuxuuna dhaliilay qaabka uu qoran yahay wuxuuna soo jeediyey in la yiraahdo waa inuu dhigo qiimaha lacagta canshuurta ay ka dalbatay hay-adda furdooyinka waa in qiimahaasi lacagta ah loo arkaa in ay tahay mid ku waajibtay taladani waa la qaatay waxaa siiqada loo qoray sidan waa inuu dhigo lacagta canshuurta ay ka dalbatay hay-adda furdooyinka waana in lacagtaasi loo arkaa in ay tahay mid ku waajibtay haddii aan muddo 2 bilood gudahood maxkamad awoodda u leh go-aan ka duwan ka gaarin kadib marka uu ka dalbado dhigaal bixiyaha lacagta ama wakiilkiisa sidoo kale senatarka ayaa ka hadlay qodobka 12aad faqradda 1aad wuxuuna soo jeediyey in oraahda madaxa waaxda lagu bedelo xafiiska waaxda sidoo kale senatarka wuxuu ka hadlay isla qodobkan 1aad faqradaba wuxuuna soo jeeday in ereyga qadarta lagu bedelo qadarka ama dhigaalka sidoo kale senatarka wuxuu ka hadlay isla qodobkan 2aad wuxuuna soo jeediyey in sidoo kale oraahda madaxa waaxda lagu bedelo xafiiska waaxda taladani waa la tixgeliyey ereyga qadarta waxaa lagu bedelay qadar balse oraahda madaxa waaxda lama bedelin maadaama micno ahaan ay ku habboon tahay sidoo kale senatarka ayaa ka hadlay qodobka 15aad wuxuuna soo jeediyey in ereyga jamhuuriyadda la raaciyo ereyga soomaaliya sharciga ayay ku dhex jirtaa qodobka 1aad faqradiisa 7aad ayaa qeexaya waxa loola jeedo jamhuuriyadda taasina waxay ahayd senatara deeqa oo xildhibaanada aqalka sare ka hor akhrinaysay sharciga furdooyinka iyo canshuuraha haddaba markii xildhibaanadu ay dhegaysteen ayaa waxaa la bilaabay in cod gacantaag ah lagu ansixiyo sharcigaasi markii xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ay ansixiyeen ayaa waxaa mikrofoonka qaatay islamarkaana uga mahadceliyey wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya oo sharcigani wasaaraduusa ay soo diyaarisay maanta ansixiseen qaarkood inaad laba isku mariseen maalin keliya laba kala qaybiseen gelinkii hore akhristii 2aad gelinkii dambena runtii waxa weeyaan mas-uuliyadda halkan aad ka haysaan iyo sidaas ku xilqaamaysaan anigu aada iyo aada iyo aada baan usoo dhaweynayaa mas-uuliyaddii laydin saaray si fiican baad uga soo baxdeen oo aan hagar lahayn runtii aan hagar lahayn mas-uuliyaddii saaran tahay baad uga soo baxdeen waxaana weeyaan waxyaalaha adduunyada baraya inaan isbedelay soomaaliya isbedeshay runtii sida soomaaliya waxa qabato ayaad isku bedeshay aniga idinka wakiilo oo dadka la soo kulmo adduunyada adduunyadu maanta waxay qabtaa weyn kaa iminka aad ka shiraysaan waa wax la dhegeysanaya adduunyadu dhegeysanaysa weeye waxaana laysku raacayaa dooda sidaan halkan wadno iyo nuxur la-aanta waxaan ujeedaa dhibaato la-aanta naxli la-aanta
نحلي لعنتها أيها هالك اللي جد يسرية يس دا بدي دو سود ده شيء يس أواق بشان إن هاد مركبة هادنا مالين تلا بعض لا كانوا هالك لا كانوا لا هادلو وحال آدي هذا وفرح صناعي إن هو حلو بس لقرتين إن أنسحسان شرعي جن أو شرعي آدي هذا سجن لوسو ويا أتبعنا وفرح صناعي سواشة سنة ترموس السودي وانقاطي أنا وزير كمالية تناي قفوا اللي بشقوا لي هاي شقرا ويجا سوق شيء دولة دينا مكانة قال كن كتاعن هل كأو سر زي ينقرسين يا سيا قدو بيادا دمنا أمر كنا وسيسي إن شاء الله تعالى وأنا إدي مناسبة أنا إدي كزور عين دولة هذي أنا جاي نقطنا أنا إدي كزور عين ومسنجر بان نقولنا يا مارت أنا فرنتي كنا فرنسو علنا يا هذي إدي أنا جاي حي تلا كأنا نبغى حي تاسوي كزور عين دولة لكن زوجة شاسي إلا جت جوابيو أي يا كوبلان قاضي إلا جت جواب دورو أهلا بكم سلام عليكم سلام عليكم دعوة أيها وحالك قدبية قولها قرتي ده سومالي لانا سياسين كبهو بي مدشة ودتشيقة سومالي لان أيها وحا دعوة كدان قولها قرتي ده سومالي قدبية محكمة ده صريح سومالي لانا قرار دعوة ده ويسو صارين سياسين تان كبهو مدشة ودتشيقة سومالي لان أيها وحا كساب سنة إنه كغسه هرجيدان قوانك قولها قورتيدا أي مدكورلين دوان أغو سمايين قولها وكيلة ده أي سومالي لانا وحاي شاقين إن قوانك قولها قورتيدا ويهاي ميد كار إمانا يا دستورك سومالي لانا سلامر كان أي رجينا يان إن محكمة ده أي قوانك قاري دون تو دعوة دو ده حدبا قرالك أي سو سارين أي وحا وإنت بدن أغو سابسنا قابك مدكورلين ته أي أغو سمايين golaha guurtida golaha wakiilada ee Soomaaliland duuba banana marka maamulka dawladda laga cabanayo saddex waduuba banana miduu soo dhamaaday ki qorigu ahaa kaas waqtigiisa uu dhamaaday kaas ma jiro ka kale waxa weeye in sharci inay dhinaca siyaasadda u shaqeeyo ahsaabta murankoodu uu dhamaado golayaasha waqtigooda lagu doorto muraadinta laga sugeysa isbeddelka oo siyaasadda iyo kursiga la wadaago ayaa ahayd tiina way fashilantay waxaanu jira hadaba طريقة كلية هبناني. سلا حساب ترى مدهرة دويرد منه وتضيع الصباح ورا منه. وحنو إيراني محكمة الصراع محكمة الدستور جاه إن يدبو إيكتو وأمدا أي جار يان جورج خاصة جورج. وجورج وحنو إيراني إللي أنا شرع هاي اللي لفت جيتو. وحن شرع هاي اللي نشرع ما سمعنا كرو. ضد مواطنين أبيها شنو يتو لبا لبي لبا تصل لدو جار سمر كيمكا. لوجود درا مدينة لوكلي. labeer laba sanood shan sanoodna waxay waxay idin afar qolo isbedelan afar qolo guurtiyeen isbedelan oo in kol boqol ku eegno waxaan ognahay imkayna dhal marayso sida golaha wakiilada hadii ay joogan ba kuwi hore marmar si ahaan lahayd kuwi xataa ma joogan waa ogtiin waa maqaarsar maxkamada waxaan ka codsanay waxaan ugu gudbinay dacwad aan kaga soo horjeedno guurtida iyo sharciyadeeda ay ku fadhiday imka iyo go'aanka ay gaadhay iyo sharciyadiisa taasan maxkamadda istoorga u bedelay u gudbinay waana daw duunba banana marka maamulka dawladda laga cabanayo saddex waduuba banana miduu soo dhamaaday ki qorigu ahaa kaas waqtigiisa uu dhamaaday kaas ma jiro ka kale waxa weeye in sharci inay dhinaca siyaasadda u shaqeeyo ahsaabta murankoodu uu dhamaado golayaasha waqtigooda lagu doorto muraadinta laga sugeysa isbeddelka oo siyaasadda iyo kursiga la wadaago ayaa ahayd tiina way fashilantay waxaan jira hadaba dariiqa kaliya ee banaani sida xisaabtana mudaharaadu yeedhimayno wadadu u soo baxay warmayno waxaan u eeranay maxkamadda sare maxkamadda istooriga inay dib u eegto go'aamadan ay gaarayaan guurtida khaasatan guurtida oo guurtida waxaan u aragnay inay sharci ahayn iyada laftigeedu waxaan sharci ahayn inay sharci ma sameyn karo dad muwaadiniin aba ayaa 12 sanadood gaaray markay imka lagu daro muddo loo kordhiyay labeer laba sanood shan sanoodna waxay waxay idin afar qolo isbedelan afar qolo guurtiyeen isbedelan oo in kol boqol ku eegno waxaan ognahay imkayna dhal marayso sida golaha wakiilada hadii ay joogan ba kuwi hore marmar si ahaan lahayd kuwi xataa ma joogan waa ogtiin waa maqaarsar maxkamadda waxaan ka codsanay waxaan ugu gudbinay dacwad aan kaga soo horjeedno guurtida iyo sharciyadeeda ay ku fadhiday imka iyo go'aanka ay gaadhay iyo sharciyadiisa taasan maxkamadda dastuurka u bedelay u gudbinay waana daw dastuurka uu bixiyay in maxkamadda dastuuriga loola eerto wixii dawladda iyo golayaasha laga cabanayo gudii uu naga qabalay gudoomiyuhu suu darsaya jawaabteedana waa ka sugnayay waqtigu qaadaya dacwada cid kasta oo
تبان إنسان وأوبن ناتي محكمة سرية ومرن ككلية دل جوبت بعدين كله هديك وكله قص وأنا كله هو حنا يوم مواطن ما أكستان الله بحه دستور كأي إسية حقه إن هذلي كره إن السبب لي كره إن السكرت بدي في كاسة إسية شرعك كوي يجو حسي الشيء يعني شرعك على إسية هل كي جيل مركب ما مركب أنا وفدي سكو فدي أنا وحنا قاعدين سشرع وحن دستور كسيني لغاتي مركب أنا وجو هذلو دستور كسيني أنا هذلا يينا السبب لنا بس رأيتوا في كل شيء ما يوم أركو واحد ساحي يمد ما حد ساحي وضعت أو حقه أو أي تحيو مطوي إنه مرته دستور كوب هي إن محكمة ده دستور قال لو أرتو هي الدولة يقول ياش لقى عبناي ودي ونقا قبل قدوميه سو درسية شباب تينا وكل سو جناية وقت قاضي يتعود إتك استو وطبعا إنسان وأوبن ناتي محكمة سري ومرن ككلية دل جوبت بعدين كله هديك وكله قص وأنا كله هو حنا يوم مواطن ما أكستان الله بحه دستور كأي إسية حقه إن هذلي كره إن السبب لي كره إن السكرت بدي في كاسة إسية شرعك كوي يجو حسي الشيء يعني شرعك على إسية هل كي جيل مركب ما مركب أنا وفدي سكو فدي أنا وحنا قاعدين سشرع وحن دستور كسيني لغاتي مركب أنا وجو هذلو دستور كسيني أنا هذلا يينا السبب لنا بس رأيتوا في كل شيء ما يوم أركو وحن ساحي يمد ما حد ساحي وضعت أو حقه oo ay tahay ummadu inay marto kuwa oo siyaasiyiintan ay sheegeen in yahay mid baal marsan sharciiga Soomaaliland waaga kan daawadyaal wali waxa daawaneysan barnaamijka diirada shabeelle qodob dhowr ah ay noo soo socday ay ka mid yihiin macallimiinta Muqdisho ku dhaqan qaarkood oo ka hadlaya baahida loo qabo tayeenta aqoonta macallinka Soomaaliyeed xilli kumanaan kun oo arday ah ay ka qalin jibiyaan sanad walba dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho taa ayaa waxaa loo soo weenaya in aqoonta macallimiinta qaarkood ay aad u liidato haddaba maxaa sababay arrintaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan deegaanka caato oo ka mid ah gobolka Bakool ayaa waxaa la soo warinayaa in todoba caruur ah ay ugu geeriyoodeen saacadii la soo dhaafay cudurka shimbiyoodka kaa oo ka dilaacay deegaanadaasi haddaba warbaahinta waxaa uga warbixiyay guddoomiyaha gobolka Bakool Cabdullaahi Maxamed Nuur horta guud ahaan gobolka Bakool sanadka may ku heleen roob roobkana hoobo qabado faa'iido iyo khasaare leeyahay oo dilaaca kor inkastoo faa'iidaysna dadka deegaanka Bakool noolaada haddii meelo midka doran deegaanka aata may ku dilaacay shuban biyood ilaa hadda meel aan jeego hadda masjid oo qof oo shan iyal ee ilaa qof oo weyn oo dhimanay hab yaraatay wal hangurmad ee hadda gurmad batulmaamo kor ma jira dadad walow meelo hoob roob da adiga oo dib qulaalo jira qulaalo hoob la wala balaawday shuban biyooda balaawday shuban biyooda qadii dadkaasna saasa ka dhamadeen ilaa hadda waa la hangurmaday kuna tilmaamo koro ma jarno xataa heedo aan baaqna fadaan deegaanka aata waa deegaan hooskooyo degmada rab dhuure sida la ku warqaba aata may dulmi la taha garas weyna meelo fara badan deegaanada hadda xorta oo maamul goboleedka koonfur galbeed ama dowladda federaalka galanta kaaga kumid ay dadkii nawaaxigaasi ilaa la helo ilaa dhulkan meehan qaaxana anaga aata in qaaxan run ahaantii dad badan ayaa meelo iska seeday shabanka hooba balaawadeena qofan gurmadii ilaa hadda ma hayn waga keen daawadayaal qaybi ugu dambeeya barnaamijka diirada shabeelle ayaan soo gaarnay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen baahida loo qabo tayada iyo aqoonta macallinka Soomaaliyeeda inta badan magaalada Muqdisho iskuulada ku yaala ayaa sanadkiiba waxaa ka qalin jibiya kumanaan kun oo arday ah kuwaas oo la istilmaamay qaarkood in aqoontooda ay liidato waxaan inta badan loo soo wariyay leeyahay in aqoonta macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada qaar ee Muqdisho inaysan aqoontooda ama qaabka loo soo xushay markii hore markii macallimada ay dalbanayeen ay ahayd mid aad u liidata haddaba qaabkee ayaa xilligan lagu gudbi karaa arintaasi waxaan wareysanay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulada Muqdisho qaarkood
wariyeena safa usmaan ayaa qaar ka mid ah iskuulada muqdisho booqatay isla markaana waxay la kulantay qaar ka mid ah macallimiinta iyagu wax ka dhiga iskuulada kuwa oo ay weydiisay habka ugu wanaagsan ee macallinka Soomaaliyeed tayadiisa aqooneed sare lagu qaadi karo iyo waliba shuruudaha looga baahan yahay qofka macallin noqonaya waxayna yiraahdeen macallimiinta tayayntooda horta waxay ku xiran tahay effort ama juhdiga lagu bixiyo sida loogu dadaalo macallinka laba sib waa lagu horumari karaa ama wuu ku horumari karaa markaan kala sababeyno markaan kala qaado kale macallinka marka hore horta nafsadiisa marka hore macallinka si aad horumari karo hadba waxay ku xiran tahay juhdiga oo bixiyo sida wax u raadiyo waqtigan hadda aan joogno in macallinka research badan uu sameeyo in wax badan raadiyo naftiisa wax uu ku kordhiyo aaday u sahlan tahay dunida maanta dunia casri waaye oo tiknolojiyada maanta aada loo horumaray wadamada inta badan way isticmaalaan wadamada soo koraya xataa isticmaalo macallinka marka wuxuu samayn karaa inuu juhdi badan bixiyo oo isaga cilmigiisa kordhiyo ama maadooyinka markaas uu bixiyo kale si qaasa inuu mataqaana juhdi badan ugu bixiyo wax badana ka fahmo iskudayna uu sameeyo oo ah inuu la kaashado cidda markaas uu ku tuhmayo inay kaga aqoon wanaagsan tahay maadooyinka oo bixiyo inuu kala kaashado taas waxay macallinka saacad ugu samaynaysaa isbeddel xagga fahanka maadada oo dhigo kale inuu fahmo ama u yeesho sidoo kale macallimiinta markaan ka hadlano guud ahaan see loo tayayn karaa markii la dhaho waxaa jiro la sameeyaa inta badan macallimiinta markay iskuullada kasoo qalinjabeen qaarkood waxaa jira fahankooda wanaagsan inay iskuulla ka shaqeeyo oo galaasyada hoose loo dhiibo kale qaarkood igoo jaamacada ka baxay inay mataqaana macallimiin ama jaamacada dhigta macallimiin yihiin waxaa la sameeyaa marka in loo sameeyo macallinka wax la dhaho teacher training loo sameeyo tababar macallinimo in macallinka la geliyo loo sheego hanaanka waxbarasho qaabka sida ay tahay loo sheego loo fahansiiyo seminaaro fiican la siiyo macallinka fahan noocaas in la siiyo tayadiisa marka taas waxay saacidaad waxay u samaynaysaa ama waxay ka caawinaysaa fahan wanaagsan inuu qaato maamul ahaan ama booska macallinimana markaas uu taagan yahay way of teaching inuu wax badan ka fahmo tayada macallinka markaas isbeddel ayaa kunaan kara intaas marka la sameeysaan qabo loo horistaagayo annaga waxaan sameynaa marka macallimiinta aan xulanayno inta badan in macallinka horta CV-gii uu keensaday la tixraaco oo markaas fieldigii takhasuskii isaga uu lahaa macallinkaasi dib loo fiiriyo kadib waxaan sameynaa siyaasadaha iskuulka u qoran ee macallimiinta lagu qaato waxaa ka mid ah in macallinkii imtixaan testiga laga sameeyo iyadoo la horgeynayo guddi macallimiin kale oo markaas maadada isaga u dhigayo khibradeeda leh ama aqoonteeda leh in macallinka la horgeeyo oo qaabkaas macallinkii loogu qaado imtixaan dhowr wajih ah oo oral iyo markaas qoraal intaba ah taas haddii macallinka markaasi bini aadam macallinka wuxuu soo bartay waa kaga gudbi karaa galaaska dhexdiisa arrintaas tijaabada labaad aan ku sameyno waxay tahay marka in si toos macallinka ardaydii waxbarilaa loo dhexgeeyo oo marka ardada la dhexgeeyo macallinkii maadadii takhasusku lahayd ardada u gudbiyo kadib ardaydii ayaa waxaa ka imaanaysa naftarkooda feedback oo ah in macallinka la horkeenay uu yahay macallin ku habboonaa macallinka keliya ay raadinayeen ama macallinka baahidooda aqabtiri lahaa inuu yahay iyo in markaasi uusan ahayn macallin maadadii ku habboon oo markaasi takhasuskeeda aysan lahayn marka ardaydana jawaabaa ka imaan karto marka macallinka hadduu imtixaankan hore oo testiga ah oo guddiga macallimiinta la hor fadhiisay uu ku gudbo caqabada labaad ee hortaagan waa haddana ardaydii hadduu labadaas ku gudbo waxaa meesha imaanaysa marka macallinka inuu yahay macallin maadadii markaasi horumarin kara kadibna seminaaro iyo dadaalo iyo wax markaasi loo aboodo iskuulka uu bixiyo ayuu markaas insha allah qayb ka qaataa qaabkaasaana inta badan macallimiinta marka la xulanayo qaybaha waxyaabaha ugu muhiimsan loo xusho waa labadaas barnaamij oo ah imtixaan ka qaadis iyo ardaydii toos loo dhexgeeyay galaaska dhexdiisa markii intaas aan kasoo gudbo horta xirfadda macallinimada waan kasoo sheekeeyey waxa ay tahay waa xirfadaha ugu adag qofka bini aadamka ah ama macallinka ah waxaa saaran waajibaad ka ballaaran bulshada inteeda kale sababtoo macallinkii wuxuu soo dhex istaagay bulsho wuxuu yihi waxbaan gudbinayaa aqoon aqoontii uu gudbinayay macallinka marka haddaysan ahayn mid ku filan ama mid maalin iyo laba maalin lagu moodo oo markaasi keliya in mushaaraad yar lagu qaato keliya ay ka noqoto bedelkiisa waa lala xisaabtamaa psycholoji ahaan macallinka in loo baro ardayga marka xaaladaas waxaas aad ku dareentid oo kale sidaas oo kale markay dhacdo ardaygaas ogaaw in sidaana oo kale inay hayso marka macallimiinta naftirkooda maskaxdooda psycholoji ahaan in la dhiso taasina waxay ku imaan kartaa markaasi ku wasaaradda waxbarashada inay seminaaro badan ay u sameyso macallimiinta gobolka banaadir haddana sidoo kale iskuullada ayagana naftirkooda inay is-abaabulaan iskuul walbana asagana in macallimiintaas u sameeya asaga naftirkiisa seminaaro macallinka naftirkiisa waajib gooniya saaran asagana maadaama mas-uuliyadda qofka ugu horeya lala xisaabtama asiga ay tahay maadaama markuu macallin naqanayo optionkaas uu doortay waajibka ugu horey saaran waxay tahay macallinka markuu iskuul soo imaado inuu ardaygii waxbarashadiisa oo qayb weyn ka qaato macallinka markii laga reebo maxaa la yidhahdaa iskuulka waxaan ognahay maxaa la yidhahdaa qof walba oo ummadda soomaaliyeed ka mid ah
إن مالن أول حساب تم دون أرضيجس يوح برشديس دا ودي الكواسي وحي حيان قارك مده معلمين تا وحكد جا إسكولا دا مقدشة وكان لي باهدا لقبه إن لهلا معلن أقون تيسو أي ونعكسن تهاي سل الله لا أرضي أقون له قطب كاس يعني وجودن بيا برامج كا درد شبيله هديو برامج كان كلافو حد بيجو دال عن كرتا برابو شد عن كله إن هاي سيدا فيسبوك يوتيوب كشبيله تيفي وأنا كم سنتين دا وشدا برامج كينا